كلانكا جود ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoomiyay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibrahim ayaa maanta ka qabsomay xarunta golaha aqalka sare 19 xubnood ayuu koramku ku furmay waxana ajendihiisu ahaa ansixinta xubinta aqalka sare ee gudida la socod ka dib weegista dastuurka iyo sii wadista kadoodista wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha bilowga fadhiga golaha ayaa cod gacan taag ah ku ansixiyay xubinta gudida la socodka dastuurka oo uu u taagnaa senator Cabdirisaaq maadaama aysan jirin cid la tartamaysay hal soo tariya ماسنتين دغه عدد ماسنتين انت ديدن غانتا تاغانا انت كامستي غانتا تاغانا على صوتريو عدتي ان سوغينا ما انت كورم كينا و خو فرمي 29 و خا اغلاتي 28 وحديدي مجران وحكا آمسي مجران ساس ايو انسح كويهاي عدين تا كديب سنتر عبدالرساق اياك مهد عليه كالسوني دا او اقل كسرا كهلي سلامر كان بلان قاداي انو سيوا ناكسن او قدان دونا مسوليا دلو ديبي وحان آد ياد او مهد علينا يا سنتر دا شرفتا لي رنتي اي او غلادي اقونا آميني انان او آد الحبنت الدبيو قصة دستوركا وحان الله يا ولا ليال آدي آد باد ام حسنتهين runtii gudiga dastuurka hore ayuu u jiray xubin banaanaatay ahayd waxaana insha Allah rajaynayaa positionkaas banaanaaday inaan buuxiyo oo xilka adiga magacowdeen sida uu yahay dastuurka uu qabo inaan oga soo baxo insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaas dibadeed golaha ayaa si guuday galay ka doodista wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha sanatarada ayaa si adag uga dooday haadirista golaha iyo waxa laga yeelay xubnaha ka maqan fadhiyada maadaama dhowr jeer ay soo noqnoqdeen in golaha uu u baaqdo koorom la'aan waxa uu maleynayaa waajibka halkan lagu joogo oo xildhibaanka u joogo in ganaax wax weyn ka taray jirin ee mas'uuliyadda saaran qofkaas inuu guto ay waajib tahay maadaama xildhibaanku cod u leeyahay codkiisa inuu imaado oo kooramka buuxiyo waa waajib saaran xildhibaankana wuxuu ku wayn karo xildhibaanama dhamada waxaa waa lagu sheegay dastuurka waxaa lagu sheegay qodobka 59 lagu sheegay in wixii laba kala fadhi ka badan hadduu ka maqnaado xubinnimadiisba waynayo marka xildhibaanku uu ku qasban yahay waa loo baahan yahay mushkilada boqolku ay nagu keenaysa markaan qaadnaanan xalli karin waxaa ila haboon in la yiraahdo ganaax fadhi laga dhigo maxaa yeelay sharaf waaye qofka waxaa lagala dirraa marka saddex fadhi meesha ay leeyihiin wuxuu laba fadhi la leeyahay in saddex fadhi oo isku xigta laga dhigo shan fadhi oo teelteelana laga dhigo xaggaas markaas intaasna ay ka timaado ay ka waajibto in la howahay oo saddex maalmood in laba maalmood oo ganaax oo fadhiyada ay ka yimaadeen example meesha $100 laga ganaaxi lahay waxaa laga ganaaxaa laba fadhi oo isku xiga laga ganaax waana la yeerina waxaa leeyahay senator Hebel oo shaqadiisi gudan waayey awgeed waxaa lagu ganaaxay laba fadhi inuusan imaan karin marka meesha lacagta saasaa loo bedelaa tanaana ku culays badan oo bedelkaas in shirarkii loo diiday dadka loo sheegaa sabab shaqa gudasha la'aan taas waxaan qabaa in saas laga dhigo qofku markuu uu fasax u baahdo inuu toos u abaaro gudoonka laakiin xafiiska habdhowraha iyo gudoomiyaha gudiga uu ka tirsan yahay og in la siiyo ogeysiin la siiyo si ay ugu xisaabtamaan laakiin haddii la yidhaahdo gudiga xeer hoosaadku aadaya
ملك الوحل ويوم من سجود حراساتك دريالك دريالك حلب عنده جود حراسات وح دريال ويوم من معرك بحاجة دريالك سيالة وحن قال إن ليس كده أيوه وجود يا قف مركو فصح دوران ويراه له قدوميه سي يحب دورها ويسين هلا سيو قدوم كان فصح هو ديستو إن معرك تاي أيضنا أي عقرت عقرت كده لنا يسوء هدي فدقي بقول دور إيه تاي waxaa laga yaabaa bishii oo dhan kun doolar inay kugu soo aado aad dhahdid bishan iska danaysu kun doolar bisa kaago eeyse oo ay ma aragtay xataa kooro muhammadi ay ka qayb qaadato laakiin waxa asalka waxay tahay in xal kale oo muhiim ah oo qofka masuulka saameeyneys in la helo in media laga sheego kale in ma aragtay wax damqinaayo in la keeno muhiim ah oo aanan lagu ekeysan kaliya ganaaxas haddii hal xisad hal cashar ugu soo culiso maalin walba maalinta dambe iman maayo hal cashar oo hadduu socdo ardaygu wuxuu ku yimaadaa xisaha casharada ayuu klaaska ku soo xadiraa waa yaani waa tusaalaha ugu yaree ee waxbarashada mas'uuliyadda iyo xildhibaanimada iyo tanina waxay timaadaa shaqada golaha ayay ku xiran tahay in senatorku yimaado golaha ajendaha ka socda intuu leeg yahay intuu miisaan leegyahay baa imanaysa guddoomiye iyo senatarro haddii aynaan hal abuur samaynin oo aynaan doodo qaran abuurin oo shacabku rajay inaga qabaane rajadooda aynaan halkan ka abuurin sidee senatarradu maxay samaynayaan maalin walba waxaynu ka shaqaynaa xeer golaha shacabku soo burburiyeen burburiyeen oo ku soo ciyaareen oo soo dileen oo dabadeedna inta golaha wasiirada soo maray golaha shacabka soo maray dabadeedna inta halkan la inoogu keenay la yidhi waxba ka bedelinay sidiisa sidiisa ku ansixiya iyadu maalin kasta isugu nimaadna waxaan qabaa inaynu halkaa ka gudubno golaheennu noqdo golaha doodaha qaranku ka socdaan arrimo waaweyn baa jira dalka siyaasada amni baa jira siyaasado heshiisiya jira siyaasado faragelin caalamiya baa jirta siyaasado dhaqaalaha jirta si boqol hawlood oo aynu ka doodi karno oo senatarka maqani xitaa intuu islaado golahaagi dood baa ka socotaa uu soo xiisayn karo iman karo ka qayb qaadan karo ayaanu abuuri karnaa laakiin kalaas maalin walba casharkii hore lagu noqonayo waxaan qabaa in laga gudbo maalintaas waxaa xaadirtay ma ahee senatarada maqan ay dhacdo email iyo mise whatsapp ay noqoto in markuu kulanka dhammaadaba wix yar kadibba ay qof kasta oo maqan uu helo email leeyahay senator waad maqan tahay fadhigina waad ka maqnayd maantana waxa weeye waxay ahayd taariikhda maalintaasi sidaa awgeed haddaadan dee cudurdaar aadan ku maqnayn waxaa lagaa codsanayaa fadhiga inaad soo xaadirtid kadib labo ilaa iyo saddex jeer hadduu maqnaado oo emailadaasi ay u dhacaan emailada inay noqdaan automatic inta timaado iyo inta maqan oo ninka maqan markuu arkaba in email u soo dhacay wuxuu dareemayaa culays iyo arrin ziyaada ah waxaan qabaa inuu intaa ku waana qaadan karo uu ku soo xaadiri karo hadduu dhaga adkaado oo uusan imaan senatorkii in qodobadii uu soo jeediyey walaalkay senatorkii goori cabdixamed dhuxirow uu maro baan qabaa intaa ayaan dhihi lahaa in badan oo yiraahdeen senatoradana waa la qabaa waad ogtihiin oo senatarada waa loo baahan yahay shaqaha jirta ama sii jiran shaqadaba sideedaba senatarada bay ku xirantaba maxaa yeelay ajendiyaasha waxaa soo sameeya guddiga joogtaa lagu sameeyaa guddiyada haddaysan shiri karin oo macnaha koormkooda iyo mataqaana xaawa mimantabkooda uusa joogan sidoodoo kale ayadana mataqaana guddiga joogta isagana shiri karin haddamaba suurtagali kartaa in shaqa la qabto marka shaqada qaar senatare la maqantaa senatare waa inay soo xaadiraan oo ajendiyaasha laga shaqeeyo oo guddiyada shaqeeyaan waad ogtiin hadda golahan ajendiyaasha wuxuu ka yimaadaa guddiyadaas uu ka yimaadaa kana hadda u dambeeyan ka doodayna guddiga wuxuu ka yimaadaa xeroosaadka markaasaa guddiga joogta la geeyay laga dooday lasoo ansixiyey golahan la keenay ajendidana sidiisaba qof ma sameeyo guddoomiyahaada ama wuxuraba ahaadee waa golaha samee guddiyadaa samee marka waxaa la rabaa haddaysan hadda senatarada jooganna waxba ma samaysma karaan marka in hadda habraac inaga aan dib u fafiirino si lasula xisaabtama lahayna de waajibaadkana ay kama tahay waad mahadsan tihiin de shirkaynana maanta intaas uu ku egyahay golayna waanu xirihiin bushra cali nadiir c b a t v magaalada muqdisho